Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa daaha ka qaaday arrimo badan oo dadka ay ka qarsanaayeen. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in uu si weyn u dhaliilsan yahay habmaamulka xilligan uu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoona daaha ka rogay hadallo dhexmaray isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen xilligii doorashada ee la dooranayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxa uu tilmaamay xilligaasi in dad badan uu u soo diray Cabdicasiis lana yiri laba qodob loola yimid isagana gaashaanka uu ku daruuray, isla markaana awoodi ay ka tanbadisay xilligaas maadaama baalka ay ku wadatay Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka in loo soo bandhigay laba qodob, kuwaas oo kala ahaa in qof digla aanan isoo sharixi karin, sidoo kalena Mukhtar Ruu aw Mansuur warqadda aqoonsiga CID uu ka soo qaato markaa kadib uu tartami karo, maadaama wasaaraddii amniga ee xilligaasi warqad ay ka soo daba dirtay Mukhtar, suuragalna aanan ahayn in xilligaasi CID warqad uu ka soo qaato maadaama dowladda federaalka ay maamulaysay. Haddaba waxa uu sheegay in Cabdicasiis si shaqsiyan markii dambe uu ugu yimid una sheegay in isaga amarkaas uu ka soo baxay, labadaas qodobna qasab ay tahay in uu fuliyo uuna ka diiday. Waxa kale uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya in waxyaabaha kale ee xilligan ka jira ay tahay in uu bannaan yahay booska digil oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inta laga gaarayo labadan bilood ee soo socota ee u dhiman mudaxileedkiisa Cabdicasiis in uu qabto doorashada gudoonka golaha shacabka. Waxaa kale uu tibaaxay gudoomiyuhu wixii ka dambeeya 19 Diseembar ee sanadkan qofka ugu horeeya ee dhihi doona madaxweynihii hore inuu isagu uu yahay. Haddaba waa kan gudoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlaya. Haddaba arrimahan ayaa waxa ay yihiin kuwa dhex maray ama sheekooyinkan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya. رحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم نوح عن ربائنا ورس حفظ الجيران كأقرنا ماشا قد بذلك صباح كل مكي ملحوين عبد عسيس بسم الله الرحمن الرحيم نمبر ون وحان ويديني نهرت وحان وتاقنا ماشا وحي تهي أبو تقيب سيقي كوفر قلبات أبو تقيب سيقي كوفر قلبات مركي الله وحا كمت أه caasimadii waxay xor ahayd 2013 ilaa hadda caasimad ku sheeg waay mugi hal maalin madaxweyne Cabdicasiis kuma seexanin. Wax kale looga leexanayo wax kale ma ah, waxaa ka mid ah mashaariicda ka socoto baydhabo. Haddii la keeno baraawo, mashaariicda dhan waxay tagay baraawo. Marka waxaan leenahay madaxweyne caasimadii maadaama aad tahay waqti yar ku haray oo laba bil iyo wax lamid ah, waxaan leenahay caasimadii tag. B, gudoomiyaha baarlamaanka. Gudoomiyihii baarlamaanka ma waxaa loo raadinayaa ama la weydiinaa oo loo raadinayaa nin abti loo yahay? Mis waxaa la raadinayaa ninkii gudoomiyihii baarlamaanka haddana oo ahaa Cali Siid Fiqi midka liito? War madaxweyne wallaahi oo billaahi oo tallaahi Cali Siid Fiqi nin kaliitu digilka heli maysid. Saddex, si midda kale dhanka garsoorka markaan usoo leexano. Garsoorka sidaan ognahay baay gobol degmo garsoorkii caadiga ahaa, kaaliyaashi, gaarsiyaashi, all of them dekret madaxweyne ay haystaan. Gobolka Bakoolna sidoo kale sida ugu dhaqsa lix bilkeed ka hor aan umalayna ayagan saas oo kale dekret madaxweyne. Gobolkan Shabeellada baaska haysto ama wax kasoo uraayo oo garsoorkii loo isla'yahay hal dekret oo haysta mala garsoorka Koonfur Galbeed. Waxaan haynaa nin xildhibaan ah haddana gudoomiye maxkamadeed, nin xildhibaan ah cadeynta aanan laga rabaa, nin xildhibaan ah haddana ah gudoomiyeba maxkamadeed. Garsoorka Koonfur Galbeed nin garsoor ah aan xil laga qaadin la iska xiraa,
ninkii rabna waa laga ceyrinaa meesha, ninkii rabna shaqo joojina lagu sameeyaa xafiis walbana. Inta lacag wax soo gashay dadka laga qaato waa la ogyahay, boqolkiiba afartana lagu leeyahay oo laga qaato. Waxaas dhan caddaynteed anaga hayn, anagaa sheegin. Midda kale, madaxweyne waxaan ahaa horta madaxweyne Cabdicasiis intaan isnaqaan hal sanaan soo wada shaqeyn, guddoomiyihii guddiga doorashada Koonfur Galbeedna waa ahaa hortani. Cabdicasiis ninkii asaga markaas ii soo dira si toos ah waa dhihi doonaa, laakiin ninki Maxamed Nuur Gaabow laba maalin horta waxaa la ansixiyey wax la yiraahdo ii sheeg habraaci hore lagu dhaqmaa oo kale barnaamij noocaase. Habraaci hore markii barnaamijka anaga guddi ahaan barnaamijkii shaqadeena aan qabsanay waxaa lagu soo kordhiyay in la dhahay laba qodob meesha lagu daro. Labada qodob ma ogtihiin haddii reer digil digil ma tartami karo Sheekh Mukhtaar Roobona warqad CID ha ka keensado. Laba beri laba beri aan barnaamijkaasan isku hayn. Ninkii Maxamed Nuur Gaabow guddoomiye baarlamaanka xafiiskayga waxaan ku dhahay dib dambe ma soo geli kartid, labadan qodob meesha laguma daray waxna ka mid ah. Maalintii kalena waxaa la soo diray mid Maxamed Nuur Gaabow adeer u yahay nin anaga nama talo Koonfur Galbeed wasiirka caafimaadka ah inay guddigii ay soo dhex galaan ay kal furfuraan in warqad la ii keeno labadan qodob cod geli la dhaho si toos aan ugu diiday. Markii xigta madaxweyne Cabdicasiisa si toos ugu imaaday labadaas qodob awooddeedna anaa leh mana lagu daraay ninka dhahaan ahay hortaani reer aw digilow haddaad ogtihiin haddaadan ogeynin madaxweyne Cabdicasiis hadaa digil inuu madaxweyne u tartamo absolute lagama yaabo. Madaxweyne midda kale guddoomihii baarlama qabo guddoomiyaha baarlamaanka baryana ma ah wax laga codsanayna ma ah xaqan u leenahay qabo guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiisa intaan la gaarin labada bil aaday ku hartay. Madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka doorashadiis qabo. Midda kale muddo kororsiga aa ku fikiraysana iska ilow haddii muddo kororsi 2019 December 2020 hal maalin lagu daro guddoomiyaha guddiga doorashada ahay ninka ugu koowa bilaabay ah madaxweynihii hore ninka dhihi lahaayaan ahay madaxweynihii hore ninka dhihi lahaayaan ahay haddii aan laga fiirsan muddo kororsigaasin reer aw digil ama gobolka Shabeelada hoose ahaan sidii geedan gooni uu istaagi doona biidnillaah haddaana laga fiirsanin madaxweyne. Midda kale waxaan rabnaa dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadi Maxamed Nuur Sheekh Aadi Madowga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay ma ogolin wax muddo kororsi la dhahayo waa hadda la taagan yahay xilligii wax laga qaban lahaa intii aanan ka dhicin barnaamij noocaas ah ama gacan ka hadal ama wax kale diyaar umini anaga mar walba aan hadda waa ogahay maanta intaan ka hadlay beri inaan baydhow aan tegi karin haddii aan baydhow liidiid madaxweyne Cabdicasiis Barre ma ka soo dogi doono biidnillaah haddii baydhow liidiid madaxweyne Cabdicasiis asagana Barre ma ka soo dogi doono. Anaga waxaan rabnaa waxay tahay beesha caalamka waxaan u sheegaynaa doorashada xilligeed in la qabto doorashada Koonfur Galbeed 19 December 2022 inaysan dhaafin. Anaga waxaan rabnaa Soomaali heshiis ah dunida heshiis la ah digilna heshiis la ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.